xuska maalinta dhirta somalilan ee shan iyo tobanka bishii abril waxaa sanadkan kaalin weyn ka qaadatay shirkadai isgaarhsiintae talasom taasoo ballan qaaday in xarumaheeda dalka oo dhan ay ka beerayso in ka badan kungeed talasom ayaa dhanka kale door weyn ku leh qorshayaasha badbaadinta deegaanka ee heer qaran iyadoo sannadkan dalka keentay kaydkii ugu badnaa ee gaasta cuntada lagu karsado kaasoo la rajaynayo in uu wax badan ka taro yarayn taxaalufka deegaanka sidoo kale kaydkan ayaa la filayaa inuu hoos u dhigi doono qiimaha ay gaastaasi ka marayso suuqa taasoo fursad siin doonta qoysas badan oo dan yara oo aan hore u awoodi jirin isticmaalka gaasta cuntada talesom iyadoo ka fikiraysa badqabka deegaanka waxaa dhammaanba xarumaheeda dalka oo dhan ay gwaamisay in laga adeegsado tamaraha la jaalkaa deegaanka sida tamarta cadceeda oo kale taasoo ujeedku yahay in laga maarmo amayntii macquula la dhimo isticmaalka shidaalka oo waxyeelaeya deegaanka